فرين عافيماد. فرين عافيماد وحن كهدلي دونا مانتي كادي بحثت كعرورتا او لو يقانو نكتورنال انوريسيس كاسو اه حيليغا هبين كيا عرورتا اني يجيف كو كاديان وحاربنا مركو هرينا نكشيغنو عاديهان عنو قهدو كيريها شانتا سانو وحالو قاتا اني تهي حالد عادية او حالو قدايا عنو قا ان لك عيو iyo in waxyaabaha macmacaanka laga joojiyo ama laga yareeyo sababta loo dhahay sidaasna waxay tahay ilaa iyo 5 sano caruurta waxay ku jiraan development system code urinary system ka ama kaadi mareenka oo ay ku socoto horumarin marka hadii cunug 5 sano ka yar oo kaadinayo waxba dhibaato looma arko marka inta laga soo tago ilmaha kaadiyo waxa loo kala qaybiyaa laba group mid waxa la yiraahdaa primary enuresis oo ah cunug waligiiba kaadinayo tusaale ahaan yaani laga bilaabo markuu dhashay ilaa iyo waqtiga la joogo uu kaadinayo cunugan midna waxa la yiraahdaa secondary oo ah in mar waxa soo martay uu san kaadin jirin ama waa dhaxo kaadida joojiyay ama waqti yaani tusaale ahaan 10 sano soo jiro kala bilaabay waxa la yiraahdaa markaas secondary enuresis waxa jirto daawooyin lagu xaliyo xaaladaha qaar daawooyinkaas oo loogu talagalay in ilmaha ka xaliyaan barnaamijkaas waxaan qori karo dhaqtarka waana arin la xalin karo waxa kale oo muhiim ah oo dhanka waalidka laga rabaa in ilmaha kaadinayo oo habeenkii sariirta ku kaadiyo loo sameeyo wax la yiraahdo psychotherapy tusaale ahaan cunugii inaan niyadda laga jabinin in dhiirigelin loo sameeyo in marka hore intaan dawada lagu dayin kor lagu dayo in la soo kiciyo in loo ballan qaado awad oo ah in la siinayo dhiirigelin ama in cunuga la siinayo waxyaabaha diyaada hadii uusan habeenkaas kaadshin oo kaleeto sababtana waxay tahay ilmaha dhibkaas qabo markii loo eego caruurta kaleeto ay kala midka ama kuwa la dhashay ama laga yaabo cunuga wuxuu ku nool yahay faamilkiisa faamil ahayn oo la nool yahay waxay ku sababaysaa cunuga niyad jab taasoo keeni karto developmentiisa ama maskaxdiisa korriinadiisa inay saameyso in cunuga niyadda ka jabta ee ku keento in waxbarashadiisa ay saameyso dhaqankii ama dhexgalkii bulshada ay saameyso maadaama dhibaatooyinkaas badan ay leedahayna waxaa la rabaa caruurta barnaamijka asiga qabto in loo lahaado tixgelin gooniya in si tartiib ah markaas loo dhiirigeliyo awaadkaas loo ballan qaado caruurta kale laga ilaaliyo inay cunugaas oo kaleeto ilmaha waa isku shitaan inuu cunuga wiilka kaleeto ama gabadha kaleeto ee guriga kula nool kaleeto inaan arintaasi lagu ceebeynin marka waa intaas waxaan rabaa waalidka Soomaalida inaan u sheego in hadii ilmahooda mid ka mid oo dhibaatoas qabo qaabka asiga ay u xaliyaan hadii 5 sano iyo wax ka weyn uu yahay ama la xalin waayana markaas dhakhaatiirtu waa ay xaliyaan oo daawooyin loogu talagalaa jiro waa maadsantiin. فرين عافيماد.